ugu horreyn ilaahay baa mahad leh. Halkan maanta aynu joognaa waa xaruntii degmada Maxamed Mooge. Waxaa halkan fadhiya maamulkii iyo macallimiintii degmada Maxamed Mooge hogaamin lahayd tartanka degmooyinka bisha November ee nagu soo aadan bilaabmaya. Kulankan maanta waxaan u qabanay insha Allah in bulshada iyo taageerayaasha degmada Maxamed Mooge iyo ganacsatada iyo qurbo joogtaba aan ugu muujino si aan ugu diyaarsanahay maamul ahaan ka degmo ahaan iyo ka ciyaartoy ahaanba inaanu sanadkan degmadii Maxamed Mooge ay kaalin fiican oo heer sare ka gaadho koobka degmooyinka insha Allah una rajeynayo inay ku guuleystaan sanadkan. Waxaa fadhiya gudoomiyihii sportska degmada, waxaa fadhiya macallinkii koowaad iyo macallinkii labaad iyo macallinkii saddexaad iyo xogiyihii degmada. Waxaa naga maqan gudoomiye xigeenkii oo maanta xaalad caafimaad awgeed u yara maqan. Runtii dhalinyarada sportska ee degmada Maxamed Mooge haddaanu ka degmo ahaan waan ku kalsoonahay insha Allah inay natiijo fiican keeni doonaan waanaanu garab joognaa. Waxaan ka codsanaynaa ganacsatada kala duwan ee degmada Maxamed Mooge iyo qurbo joogtaba degmada u dhalatay insha Allah inay soo garab istaagaan oo la shaqeeyaan taageero iyo taageeraba dhalinyarada degmada loo xuli doono insha Allah. inaanu guud ahaan dadweynaha degmada Maxamed Mooge iyo sidoo kale kuwa caasimadda iyo waxa weeye cid walay qusaysaba ogeysiino inaanu u diyaarsanahay maamul ahaan ciyaartoy ahaan iyo macallin ahaan iyo sidoo kale waxa weeye guud ahaanba bulsho ahaan tartanka degmooyinka ee bisha November ay fooday nagu soo haysa ka dhici doona caasimadda Hargeysa kaasi oo runtii aanu filayno bidmillaahi tacaala inaanu guulo taariikhiya ka soo hoyin doono. sidoo kale waxaan iyagana aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo bogaadinayaa saddexda macallin ee xulka degmadu yeelan doono oo uga fadhino ka maamul ahaan inay soo dhisaan tiimkii degmada koobka keeni lahaa. annaguna waxa weeye wixii taskiilaada dhiirigelina iyo waxa weeye karaanka iyaga ahba insha Allah tacaala inaanu garab taaganahay bidmillaahi tacaala. waxaanu iyagana ka filaynaa iyaga iyo guud ahaanba bulshaweynta sportska xiisaysa ee waxa weeye caasimadda gaar ahaan kuwa degmadan u dhashay haddii ay qolqol joog tahay iyo haddii ay qurbo joog tahayba in waxa weeye hiil iyo hooba lala garab istaago dhalinyaradaas waxa weeye runtii magaca degmada ku ciyaaraysa. marka dhammaan dhalinyarada reer Somaliland gaar ahaan degmada Maxamed Mooge oo aan ku rajaynahay inay noqdaan kooxda ugu muhiimsan kooxaha insha Allah tacaala degmooyinka ee gobolka Maroodijeex sida aanu isleenahay insha Allah tacaala qolada guddiga Maxamed Mooge iyo macallimiinta iyaduba iyo gudoomiyaha waaxda Maxamed Mooge aanu hawshaasi wada jira u wada wadno jecelnahayna inaan hawshaasi nagu noqoto noogu fudud uguna horumarsan sida ugu fududna insha Allah waan isleenahay oo qabatana hadii Ilaahay nagu garab galo. dhammaan degmada Maxamed Mooge bulshadeeda waan salaamayaa waxaana leeyahay soo dhawaada hawsha guddiga iyo macallimiinta iyo degmadu ay gacanta ku hayaan ee howlwadeen ciyaaraha sidii qayb uga qaadan lahaydeen. waxaa ciyaartooyada looga baahan yahay dhammaantood oo laguna xuli doona akhlaaqdooda kartidooda iyo kamira dhalinta hibada ay leeyihiin iyagoo nafur u samayn doona degmada iyo magaca ay hubayeen ay u ciyaarayaan. guud ahaan ciyaartooyga intaas lagu xulan doonaa iyo jirkiisa iyo kubadda uu yaqaano. runtii ka macallin ahaan waxaa naga go'an inaanu si cadaalad ah u soo xulno dhammaan dhalinyarada sportska ee degmada annagoo aanan qofna weexanayn qofna aanan riixayn oonan reebayn. runtii waxaa naga go'an inaanu si cadaalad ah aan u soo xulno dhammaan ciyaartooyada annagoo inoo siman yihiin dhalinyaradu intii chance u hesha mooyaane inta kalena waxaan ku dhiirigelinaynaa inay tartamada dambe haddii Ilaahay ay ka qayb galaan. inta uu tartankaasi socdo waxaan si sharaf leh dhammaantood uga codsanayaa in ay inoo ilaaliyaan amniga habsami socodka kana mid dhaliyaan ujeedada ugu weyn oo ah in la isdhex galo oo bulshadu ay ku walaalowdo. dhammaan kalena waxaan u dirayaa ganacsatada adila duqeytida dhalinyarada iyo dhammaan bulshaweynta Maxamed Mooge oo aan leeyahay degmada Maxamed Mooge ciyaaryahanada iyo maamulka matalayaaba waxay idinka baahan yihiin inaad hiil iyo hooba la garab istaagtaan. qof walibana wixii uu awoodo uu la garab istaago. ganacsatadu inay maalkooda la garab istaagaan dhalinyarta iyo duqeytiduna ay la garab istaagaan dhiirigelinta
oo hadlisti haddii aan qofku wax kala tirahayn maalinka ay soo ciyaarayaan uu si fiican oo absami leh usoo taageero. sidoo kale waxaan si gaar ah uga codsanayaa in aynu ilaalino sharafta maamulka degmada oo intii uu runtii joogay wax badan ka qabtay dhanka sportiga oo aanu ka rajaynaynay oo ay ka mid tahay sida lagu arkay baraar bulshadaba inuu garoonkii oo dhagxaan ahaa hagaajiyey, sidoo kalena inuu walaaltinimo iyo markiiba koob u bilaabay oo xalay la soo gabagabeeyey. marka waxaan leeyahay sharafta maamulka inoo heelan ilaa hadda siduu saaka 6 shaqada ku soo galay jooga halkanna ku qada cunay inaynu kor u qaadno ilaalino oo garab istaagno. aad waa mahadsantiin. waa xaafad dhalinyaro badan, waa xaafad aqoonyahan badan, waa xaafad baayac mushtar badan. waxa weeyaan tartan baa jira, waa loo yahay tartankiiba ee degmooyinka bilaabmay. degmo walbana way hor taagan yihiin, way dhex taagan yihiin oo way la wada hawsha af iyo jeeba. waxaan doonaynaa inaan nagala qayb qaataan insha allah bismillaahi kariim. tartanka ardaydaas dhalinyaradaas waxay u baahato inaan nala garab joogsataan insha allah bismillaahi kariim. arrimiga adduunka waan ka fadhinaa insha allah bismillaahi kariim. waxaan doonayaa insha allah inaad ka soo qayb gashaan degmada wixii la idinka baahdo haddana waanu siin doonaa insha allah.